warbixinada maanta ah ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbin doono daawadaya waxaa kamid ah dalka niger waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay kasoo qeybgaleen xitaa dadka baahiyaha gaarka aya ku taageerayay afgembiga milatarikooxda dalkaasi talada ay kula wareegeen adaba wahalk uu ka dhacay dibadbaxaasi garoonka kubada cagta ee ugu weyn magaalada caasimada ymn ay kasoo qeybgalein badan oo dadka dalkaasi niger caasimadeeda ku dhaqan inka badan boqol iyo labaatan kun oo qofood ayaa isugu soo baxay goroolka ugubada cagta ee magaalada caasimada ee dalkaasi waxaana dadka ka qeybgalay kamid ahaa dadka baahyaha gaarka qaba iyagoo muujinay taageero ciidanka militariga e talada dalkaasi kula wareegay afgambiga waxaana sidoo kale la sheegay in akewas iyadu ay dagaal ay ku qaadi doonto magaalada caasimada ah dalkaasi niger laakiin ilaai hadda wax kasoo naasacadaaday lama oga sababbaha ibdib dip u dhigay ciidanka dalkaasi galbeedka africa ee iyagoo ku bahoobay goboleedkan ecawas ay u qaadi waayeen howlgalka military nigeria ayaa ugu cududa badan ciidanka ka qeybgeli lahaa inkastoo baarlamaanka dalkeedu ay sheegeen inaanay qeyb ka noqon doonin dagaalka lagu qaadi doono dalkaasi nige niger haddaba ciidamo aada u fara badan o ay leeyihiin dalalka burkina faso iyo maaliya ayaa iyagu qeybka ha banaanbaxan saraakiishoodana ay joogeen garoonka kubadda cagtaa ee magaalada caasimada ah iyagoona halkaasi ka jeediyey khudbad taabaneysa siday u garab taagan yihiin ciidanka talada dalkaasi weliba dadka reer niger hadii duulan lagu soo qaado gaadid dagaal ciidamo aad u fara badan dalka burkina faso iyo weliba mali ka socdaa ayaa iyagu lagu soo bandhigay garoonka kubada cagta e wadooyinka waaweyn caasimada dalkaasi madaxweynaha <muchas> talada dalka haya ee xukunka kula wareegay dalkaasi militariga ee burquina faso ibrahim trore ayaa sheegay in ciidankooda diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan ciidamada dalka niger sidoo kalen hogaamiyaha militariga dalkaasi niger ee isagu lagu magacaabo jeneral cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu soo dhammaaday iskuday walba oo la doonaya in wax loo qabto xaalada cakira inay ka taagaan dalka niger waxaana sidoo kale muddo afartan iyo sideed saacadood ah ay uqabteen talada dalkaasi ciidankooda afgeyb ku qabsaday niger safiirada dalalka mareykanka germany iyo weliba nigeria dalka faransiiska ayaa horey loogu degay in ciidankiisa u kala baxo inkastoo dowladda dalkaasi faransiisku arintaasi ka hortimid laakiin abaabul dagaal ayay wadaan ecos waxaana sidoo kale howlgal military ay ka fuliyeen ciidanka dalka niger galbeedka dalkaasi kula dagaalameen kooxaha iyagu islaamiyiinta ka howlgalaa galbeedka qaaradda afrika ee wadamada saxaraha ka hooseeya hogaamiyaha dalkaasi niger cabdiraxmaan ayaa sheegay sidoo kale in iyagu ay diyaar u yihiin isku day walbaoo la doonay in lagu soo weeraro dalkiisa ciidankan ka socda dalalka burkina faso iyo sidoo kale dalkaasi mali ayaa la dejiyey qeyb ka mid ah magaalada iyagoona sheegaya inay qeyb ka noqon doonaan dagaal kasta uga yimaad ee kawas dalka niger hadaba wararkii ugu dambeeyey ee dalka niger ayaa sheegaya in eekawaase ku guuldareysatay ina weerar military ay ku qaado dalkaasi niger laakiin warar wa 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 da ka soo baxaya ayaa sheegaya ina diyaarada dagaal oo kuwa qumaatiga oo ku ah weliba kuwa bamgareeya aiyadoo dalkaasi burkina fasa hore ugu soo dirtay diyaaradaha nooca uu farsameeyo dalkaasi turka ee beretaqa iyo horay dalka niger uga soo iibsaday dalka turkiga ayaa iyaguna waxa ay soo gaareen caasimada dalkaasi niger iyagoona isu diyaaranaya inay ka hortagaan gulufka colaadeeda e ekowas ay ku diyaaranayso in talada dalkaasi madaxweyneha haatan xabsi guriga ku ah dalka niger caasimadiisa ee maxamed bazuum talada dib loogu soo celiyo ciidamada dalkaasi ayaa la sheegey in iyagu dacwad ay kusoo oogi doonaan isla markaana ah khiyaano qaran laakiin haddii dacwadaasi ay dhacdo ecows kuma dhiiran karto in ay dagaal ay ku qaado dalkaasi maadaama ciidanka dalkaasi yagu dacwad a kusoo oogeen madaxweynihii hore dalkaasi horeyna ugu hanjaben inay dili doonaan madaxweynehii dalkaasi maxamed wazum warbixintaasin int ingu haano adabawantaaliwarbixinta kalenysoo gudbindoon aywaatahay muxuu ka yiri madaxweynaha dalka ruushka vladimir puntin isku day la doonayo in dib loo abaabulo afgembi la doonayo lagu sameeyo madaxweynaha dalkaasi vladimir puntin qudhiisa waxaana uu sheegay in il gaar ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa kooxda wegner hogaamiyahoodii breshongo lagu dilay diyaaradda kasoo dhacday dalkaasi islamarkaana dadku inta baden ay rumeysan yihiin in diyaaraddaasi gentaal lagu dhaftay brishengo ayaa waxaa la sheegay in ciidankiisu haatan magaalada saint brisvegor iyagu ku taalla caasimada labaad ee dalka aasiya ruushka ay isugu soo baxeen kumanaan kunoo taageerayaashiisa qaar ayaa sheegay inay u argudi doonaan islamarkaana ay sheegeen in halkaasi tallaaba milimiter ay qaadi doonaan madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa ilgooniya ku haaya dhaqdhaqaaqa ciidankaasi wagner oo horay isagu ugu sameeyey taliyo cusub laakiin ay diideen kooxda wagner ooay shaqeyn in iyagu ay doonayaan hogaamiyahoodii talada in dib loogu soo celiyo laakiin waa uu dhintay asigii sagaal ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysay kooxda wagner horey ayaa loo qorsheeyay ciidamo gaaraya toban kun oo kooxda caloosho shaqeystayaal ah loo diro waqooyiga iyo weliba galbeedka qaaradda africa si ay u qeyb qaataan afgembiyada milatari ae ka dhacay dalkaasi lamarkaan ay taageeraan milatariga wadamada burkine faso mali iyo sidoo kale boritania iyo weliba dalkaasi niger

reo la sheegay in iyagu ay koox hada soo baxday sheegaaan in iyagu au ari doonaan hogaamiyahoodii dhintay warbixiai ugu waaweynaha dunia dacalaeda mana aga haa daawayaanaiaaaa hadii aad joogta dalaa midoa yurub nuk anada tralia anew zealan xawalaa rmi waxaa ri kadhigta dhammaan lacagaa logu diro rmrwel أيضا كوكاريس جاريس إن كير شن دقيقة <applause> كفاية سفر صدّان ولا عليها ودر كهر كاي دكتور هاي بريمير